wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhaweeyay garowe wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha, duulista hawada, xanaanada xoolaha, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, siyaasiyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada garowe. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland, maxamed cabdiraxmaan dhabanaad, ayaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyay Puntland, tilmaamayna inay ku faraxsan yihiin imaatinkooda garowe. waxaanu halkan maanta ku soo dhaweynaynaa wafdi horudhac ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Huruse. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaad leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu haddii la ahayd ma inoo imaan doonaan. Idinkuna inaad si horudhac u timaadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, idina soo dhaweynaynaa. adiga iyo waftigaaga waxaad leenahay soo dhawaada. insha allah dib aynu iska wareysan doonaa wixii qorshe iyo diyaar garowga madaxweynaha iyo imaanshihiisa. laakiin waxaad leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Puntland nabad weeye, caasimaddi baa timaadeen. Abshir Cumar Huruse, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhawayntiisa garowe, siina raaciyey ujeeddada safarkooda. waxaan dowladda Puntland iyo guddiga qabanqaabada ee soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha mugga iyo miisaanka leh ee nagu qaabileen airborka caalamiga ah ee garowe, aniga iyo wafdiga kale sharafta leh ila socday. waxaan anagu u nimi oona hordhac u nahay safar oo maamulka dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland uu ku soo booqan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ina kusoo aadan. wafdigaasi aan hordhac u nahay. waxaanu aad iyo aad raalli uga nahay, na deeqay, aanuna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee agaasiman ee mugga leh ee dowladda Puntland ay noogu soo dhaweysay wasiiradii aan naqaanay aan saaxiibada ahayn Puntland, na ay noogu qaabileen diyaaradda hoosteeda iyo hoolka v i b-da airborka. insha allah wixii suraysi ah iyo qabanqaabada iyo safarka madaxweynaha ku imanayana fadhi baynu isaga wareysan doonaa haddii allah awooda la yiraahdo. soo dhaweynta wafdiga iyo soo gudbitaankooda gudaha magaalada garowe ee caasimadda Puntland kadib waxaa aqalka madaxtooyada Puntland ee garowe ku qaabilay wafdiga wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, iyagoona wada yeeshay kulan gaar ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.